warkalamaanay Itoobiya ninkii dhalasho iyo hiilo ugu dhunta dhigi malaha Soomaalidi iyo dhaqamadeenii DNA ha laga qaado oo hubiyo dhuuxiisa war walaweena war baydin iska hayne dhuuxiyo lafaha idh qaadayo wadnahay dagle dag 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 urbo qol kalena waxa yiraahdeen dhulkeena ayaanu dhimanayna dadaliyo habeen difaacayna naftiyo dhigaanu hurayna warkalamaanay anaga waxaan maqlay jiray nina dhuunay buu kugu soo dhacay nina dhalashu kugu dhidhiyay warkalamaanay nin wari leega jiray lankii dhoof ku yimid ba geeruda dibaysa waqtigi dhamaayo uu dhaqaaqi doona warmaayo anaga wali kale dheegi jiray dhigimaayo tuutaha dadabihi gumaysiga anigoon dhanna u ridin arriyana aniga naftirkaygu waxaan dheegi jiray kokodaase kokale la kokodaase anenelaase lankale la dheedheelaase war aniga laftirkaygu waxaan dheegi jiray adduunyada lan dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo qof waliba wixii dhibay dhafoorkay u taalla war walaweyne anigu dheedintiina garan maaye dhalan dhoolay dhabbadan haya dhankee bay u socotaa war waaqloo nin waliba dheegi jiray dhankalaad u socotaane dhegelay wax maqal warmadeba waana waxaan dheegi jiray dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisiiye sida u badan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystaaye dhuxiyo laftaydiiyo qalbiga waa ku dheeryahay bashiiro waliga yalaaray dhullanshey umba eskale dhullanshey umba eskale war kala maana ana wali dheegi jiray dhaxantii jacaylka igu soo dheelmatee dhuxay dhammaade dhibaatan gale adasku dhilaale dhubo arya bisla waxaa kalood isoo xusuusisa dhiiqama dheel gashaay dembel ma dhuun mareyse abdullo aan raadin waliba ku tabtay dhar haddii isku dhoween dhib waa dhaxama dhoor same war cala kulli xaal adinkoo isdaalin soomaali waxaan dhihi lahay dhakhtar bay suukeen qoray adna weli ma dhaadanid adna weli ma dhaadanid war kala maanay war mahaytana geeka bay dhowjinay waliba lah ka dhowaay ra'iisul wasaare xamse abdi aar warba washalay nayo ognu aad ayaa noo sheegteene hadda maanta maxaa noo sheegaysaanin war waa dhinta waa baxsada waa la qabtay miyow yiri hayaha ummadii hay u noolow sida aadmigo kale ma yiri war war ka oo ka dhahrafateen ra'iisul wasaare waliba hadhowaay ulahaayenka kiideen abdi asiis lafta gareen hayaha ra'iisul wasaare aanu maliska aswayaalo ku daray war warkii in ku dhah galeena madawiina lafta gareenkii aryahay tii libaanada dhon bay dhawna su kooya wali intaas ka daray taale wiin oo dheer aan dhisan intii ma qofka koonfur galbeedka hadalay libaanadaas kumid ee waari reed war waliba hay deeray ana ino ra'iisul wasaare ay madawiinaga ba ulahaayenka kiideen lafta gareen maslahaayeen oo leeyin aw jinaay warkad sidaa taawdii ma aan ku nagoy ummaday kulanka golaha shacabka masaas u baaqday maanta war gudoomiyaha golaha shacabka shiqaadan madoba waxa uu yiri maanta wixii ka dambeeyay xildhibaankii maqnaada waa yeerinayna oo boo horta xildhibaanadu suul ma saarin in miyayagu hasha magal fayle langi magnaad 45 ka gaadanayray warmaday oo horaa kugu sheegay goosashada idinka naga mudnaa arbo waaqlo ayalta halgasmaadan tigina war ma hayside madaxa Soomaaliland waxa yiraahdeen dawladda Masar xirirkan u jarnay dalkan ma inay 72 saacadood uga baxaanin war waa wareey oo Masarna ma safaarada Soomaaliland ugu taalay waa safaarad iyo lambareeri wax meesha ku lahaayeen ba waanu laabnay haye manan garaad dad u jarteen oo boo hada macallimiinta dadka wax baraya ma dhidheen arriyadaha war ma hayseena shirka jaamacadda carabta Masar lagu qabtana waxa ka soo baxay Soomaaliland waa gobol kamida Soomaaliya war Cabdulla halka iska hub soo balbiye cab arriya warkayga dhexgelina madax banaanida Soomaaliyana lama faragali karay dhahan inay Soomaaliya isdifaacdana waa ku garab taaganahay dhahan hayaa war carabta iyo Soomaaliland ma sidaas ay ku kala dhinteen ruqla waxba shareysan carabta maanta cid ay la jirto iyo cid ay ka jirtaba waxba tarimaysa waxna u dhibimaysa war Imaaraadka inay ma carabu kamid noqday war waaqla hargeysa masaariye ma joogini ama ad qaxootiga Yementa ku qaladeen war horumada hargeysa joogta sida loo beegi karo warba kala maana war ma haysaanine karanka boosaas waxa uu xidhanyahay ciidanka BNPF waxaan loo diiday hay'ad la yiri taliya BSF Maxamuud Diyaan uu ka soo dagay airportka ciidanka BSF la waxa yahay
hadii arinta wax laga qaban talaabaan qaadana wixii ka dhacana mas'uuliyadeeda dani ba qaadahaya sababtoo ah saddex sano ayaa garoonka loo diidahay xataa wax la diidanaa way la qaadi lahayn diyaarad laga saaro marka xaaladda magaalada cabsi ba ka jiidaa la yiri war bashiir oo madaxweyne dani waxa la yiri ma aqbali karo ciidan aan ka amar qaadan ilma diyaanana mar hore ku madaxadeeyeen hadaba walaba dowlad isku ma hoos noolaan karaanin warka diisaas ee airport ka jagbond li likaday marka bashiir warmaday warmaysiide dowlad iyo nidaam meeshii laga rabo waa in kala dambeeyo jirto arbo budlaan ku furto kala maayo hore waataana diiniri kudayo sidee dowladeed u tahay waa bashiir oo bilaash baa isku xijiraysaa xuduudda Soomaaliya waa tuqraq waana ku noqonayna war kala maane war maaysana dowladda Turkiga waxay Soomaaliya ka dhisanaysaa liili saldhig weyn oboo ka hada ciidamada ku tababarayaan miyuu ka weeyahay war macrafadii looda ka dhoofi rabaan ariga Turkiga waa safaaradda ugu weyn Afrika waxa uu Soomaaliya ku leeyahay war wala weyn Turkiga laftigiisa Soomaaliland safaaradda uu ku leeyahay waanu xirayna oboo waa safaaradda tawan meedin shaqaysa war kala maane warka ayga dhexgelinine saldhigan waxa la yiri gantaalaha balaastiga laga tijaabinaya dayax gacmeedkana waa laga hagaya adraade rawa weyn waa lagu rakibaya oo Soomaaliya cidii u soo dhawaatay eedeyso wah waruun in toogti miyihiin gantaalani baro walsaaw war wala weynay turkigu Soomaaliland waxba kama tari kare haduu xidiin qabanaya da jilibhaado warba waaqlow turku diidaya oram doontaya masar ayrisa waayil kadiine war kala maanay shir jigjiga lagu qabtay rag badan oo aqayaara oo koofiyela ayaa ka hadlay waxay ra dhahayn anagu Soomaali raad kuma lihin Itoobiyaana nahay dalkeenana waa difaacanayna oba wax hadda maqriya lagu hayay warintaas kaliya ma dhihin waxaaba igu darnayd markay dhahayn Soomaalidu meesha kaliya inoo soo dhawaa kara waa af Soomaaliga aan ku wada hadalno isagana hadda luqado badan oo kaleen adeegsanaa oo ay kamid yihiin afka oromada iyo karam xariga hadda luqaduna dad ma walaalaysay ama la sheegan bay yiraahdeen waraay dhulsho ka haysid Itoobiyeeda ba socota yaabeyna noo oo maxad la yaabaysaa mid ay Itoobiyaana ga dhulka siinay war laga kaga dambeeyay laakiin ma rabaan nin boowe war hadda ka rabaan Itoobiya soo jabuuta masin war bislawta waxaan ka yiri Itoobiya badeena maraban ma aha war wixii lagu shubay hadda laga shubin xisheeyahay raacayaan aryaada samigaa Cabdullaana waxa uu yiri hoow sahla wee ambaashibuyil amba wax la shaaresto sheek sahla way ambaashibuyil amba wax la shaaresto sheek Cabdulla waxa kaloon ka maqli jiray sharwada sida dhaafi ma waxa uu shin saara washallay war bislaw shaxdan deegayba maad garan inaa kaashishaysa walba wax ka sheeganay in Soomaali isba hore ka dhe shar gudban shaydan hijaban.